xabad isagoo jiifeega sariirtiisa ugu tagtay xabadda waaba tanaabo xabad dishiike waa xabad xataa qof oo macnaha ciidan caadi soo rida uma e waa xabadda baawur qori laga soo rida u eg tahay markii xabadda babta aa maqalnay anaa guruga ku garaacaybo markaan ku garaacay isla markiiba fog uu siiyay maayine horeba istaagu ka dhacay markaan qaadayna meyd aan ku qaadna maayine nolomaba jirinbo

xilli uu jiifay qolkiisa ayaa waxaa ugu tagtay xabad wiifta oo ka gashay dhinaca wadnaha da-diisa waxaa lagu sheegay saddexio labaatan sane jier ka shaqaynayay mehrad ganacse falkan ayaa saakay ka dhacay xaafadda lagu magacaabo ceel qunjar waaxda timacadeh degmada wadajir ee gobolka banaadir sucdi oo ah eeddadii soo korsatay iyo mid ka mid a ehelka marxuumka ayaa sharaxaad ka bixinaya geerida wiilka wiilkeyga waxaa la dhahay cabdisalaan <mimitation> cali faarax anagaa soo korino waxaa walaalkaaa dhalay marka saake ee uu dhintay xabad isagoo jiifeega sariirtiisa ugu tagtay xabada waaba tanaabo xabad dishiike waa xabad xataa qof oo macnaha ciidan caadi soo rida uma e waa xabad baawur qori laga soo rida u eg tahay marka dowladda hadda waayahay waxaawaaye xabadahan aiskaridaayo ina sharci u yeeshaan laga raba dadka ina sharci kusoo rigto oo dhibaatadan masaakiinta dadkaa masaakiintana haysato ina laga qabto waxabadana meel kasta la iskaga ridaayo laga qabtaa iskaga baahanaa saakay ahayd saakadaana ahayd laba saaca laba saacay baray ahayd marka laba saacay baray ahayd xabadda waay soo dhacday a soo dhacaysa maaha yn aniga gurigaa ku garaacay gurig markaa ku garaacay albaabka fura albaabka uu sii furay maay dhulkuu ku dhacay cunuga markaa qaadeedaba nolol kuma qaadin wadnaha ka gashay duudka ka baxday labaatan <imitation> iyo sadex jir meelahaas wacudunk ada hami laaayy aabis garab ay nin garab noo aagararay nga wae wmcadaa ataa degmada nooma imaani ol w ataanooa imaa marka anga a cida wa u haysan ma lahan wa wiilke anagoo naga dhintay xaqdar wa ulishn cinda maqtuubla agiis i hala soo gaaro wuxuu ahay wiil meel wuxuu ka shaqeynaya dukaan uu ka shaqeyn jiray califaarax la dhahaayo ajansi iyo dukaankiisa hormuud agtiisa u ka shaqeynaaya marka wiil oo la yaqaano xaafadda aada looga yaqaano u ahaay qolki waa u xirnay markay xabadda ku dhacaysa laakiin markai xabadda babta aa maqalnay anaa gurug ku garaacaybo markaan ku garaaca isla markiiba fog uu siiyey maayne horaba istaagu ka dhacay markaan qaadayna meyd aan ku qaadna maaine nolomama jirinba mee waxka bilaabna mala meesheena iskaga qaylinaydemlaama aan la wadaagna ma jirto marka alxamdulilah aamdulilailaaha xagiisa ka ahaatay ilaahnaga jeclaaday ntuintaas kusinaayaa nago qorneyd ooaduunka intaan kulaasaaka geeri naxtin lahaa nagu dhacday aada io aad an ugu naxnay oo moutalfaja-e saaka anagoo xaafada iska joogno oo wax dhiba qabin oo iska fiican hal maraa qaylo maqalnay gurgan ku dheganaanaha anaga diriskiisaa nahay

مامول ما أرجن قدومي ما أركين قفك سعت ما أركين حافظين مر كوري بعيال ويرن نقول بين يعني أو عبس نابن نفط هذا سنا نابينك كي مر كيسوي يعني عيو إماد هذا يقول جي إماد إن هذا قدرت أسابق ولا عذب الحمد لله أنا قف ما بوش يجيب أنا قوي حيا مر جنسي نقول نقول wyo qof dhawaqbooliiska soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku aadan in munaasabadaha maalmaha xorriyadda aan loo ridi karin xabadda si loo ilaaliyo badqabka dadka soomaaliyeed ee sida nabadda ah ku jooga xaafadahooda inkastoo uu soo saaray booliiska digniintaasi haddana ma aha mid dhaqan gashay oo xalay ilaa saakay waxaa magaalada muqdisho qeybo ka mid ah ka dhacayay rasaas u muuqatay dabaaldeg wixii ka dambeeyey markii xalay la saaray calanka oo saacadu ay isku rogtay labatobanka saqda dhexe zakari axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho